qaybihii dambe ee warkafidnimo ayaan isla soo gaadhnay shir ay soo qabanqaabiyeen beesha reer ugaas loona dhigay beesha xawaadle ayaa waxaa looga hadlay ayay ka tashiga beesha xawaadle xuseen cabdijimcaale oo shirkaasi ku sugnaa ayaa inooga soo waramay. Waxaan rabnaa fadhiyaalkii reer ugaas wixii ka soo baxay oo ugu dambeyntiiyu waxaan wadneyn xawaadle ku soo wareejin xawaadle ku soo wareejin xawaadle xawaadle si uu ka tashado wareegaasina uu yahay xawaadle. Shirkan oo ay gogoshiisa lahayd beesha reer ugaas ayaa ahaa mid loo dhigay beesha xawaadle, waxaana ujeedkiisu ahaa iyo ka talinta guud ee beesha. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay odayaal iyo waxgarad beesha reer ugaas, kuwaas oo sharaxay ujeedka shirka. Waxaan berga galabtidii ku fadhinaa oo noo wada dane annaga intana diin imaadaad xoola noo qashiina xoolana sii jirta anaa sidii duce jirna hadda annaga inta gogoshiidee dhignaa deeqdee bislaynaa wardantiina ka hadla waa idiin duceynaan haddana daba joogtaa goorba maba diidi doontiin horaad u qaateen magacyadu waa idiin magacaabeen goorba waxaan rabnayna waa ogtihiin heshiis horaan god meeshaas uga qodnay waxaan idinka rabnaa hogaankii xawaadle looga hagaagaay inta daba iyaga shida koonfur galbeed waqooyi meel kasta xawaadle daba uga shida debdemiskii xawaadlaan idinka rabnaa xawaadle dantiisa ka hadlaa idinka rabnaa bergeedu ku fadhinaa idii kamana tegi doono. Qaar ka mid ah odayaal iyo waxgarad ka hadlay shirka ayaa si qoto dheer uga hadlay aayaha guud ee beesha iyo sidii loo ambaqaadi lahaa isku duubni. Runta in la sheegaa fiican waxay intay xawaadle sheegeen oo xawaadle u baahan yahay waan ugu duceynaa xawaadle. Marka waxaan leeyahay inaan maanta warka xawaadle aad u macaan badan yahay, fulintiisuna waa yartahay, dhibaatadaanayna noo keentay. Waa maalin taariikhiya oo beesha reer ugaas ay gogoshii ugu dambeysay oo gabagabada ahayd ay u dhigeen walaalahooda xawaadle, walaalahooda xawaadle ay u dhigeen. Gogoshaas magaceedu wuxuu yahay ama uu ku saabsan yahay sidan u fahmay in loo dhiso xawaadle guddiga samata bixinta beesha xawaadle, guddigaasoo xawaadle u adeego ugana adeego wax allaale iyo wixii dhaqana, wax allaale iyo wixii wanaag ah, wax allaale iyo wixii xawaadle kaalmo wax u horseedo xawaadle inay samato bixiyaan. Waxaan celinayaa beenweynta reer ugaas ee gogoshaan iyo gobollo badan u dhigtay beesha xawaadle ee marag kasta gogol guuleed ay ahayd gogoshay dhigaan waa u mahad celinaynaa. Waxaanan fahmnay ajantaha ay ku saabsaneed arrinta ay noo soo jeediyeen ayaan fahamnay, intaa oo dhanna waxay toosinahayeen dhaqanka beesha xawaadle. Gunaanadkii shirka ayaa lagu go'aamiyey in la sameeyo guddi ka shaqayn doona ay ka talinta beesha xawaadle, waana gogoshii shanaad oo ay beesha reer ugaas u dhigaan beesha xawaadle si looga arrinsada ayaha guud ee beesha. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.